shilalka ay sababan gaadiidka noocyadooda kala duwan ayaa wax dhibaato iyo sidoo kale toosaameyn baaxad leh ku hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhibaatooyinkaas oo isugu jira mid nafeed, dhaawacyo iyo sidoo kale burbur maaliyadeed intaba. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer Jaamac Ismaaciil Cali Dagjar ayaa waxa uu ka hadlay shil baabuur oo sababay dhimashada laba ruux iyo sidoo kale dhaawacba oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Taliyaha ayaa tilmaamay shilkaasi iyo sidoo kale siduu u dhacay. Shilka wuxuu igu weydiisteen habeen hore halkan ka dhacay magaalada Dusheeda. Waxay ahaayeen laba gaari oo halkaa isku dhacay, markaa laba qof baa ku geeriyooday, qofna halkan ku geeriyooday, qofna xalay buu ku geeriyooday Hargeysa, qofna bari ku geeriyooday, labadoodaba Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Allah shaafiye u leen. Waxaad moodaa waqtiga shilalku magaalada gudaheeda marka loo eega way badan yihiin. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buux dhaafiyay oo aan isla ognahay xilligan waqtigan. Haddii ay biidankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istareedka magaalada ayaa shilalka ugu badan ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynaya jira. Haddii Alla ka dhigo go'aamo kalena inaynu oynu ku sii xoojinayno iyadoo aynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada, waynu soo samayn, waynu ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si adag uga hadlay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigaha oo uu tilmaamay inay dhibaato baaxad leh ku hayaan bulshada, waxaana uu taliyuhu farriin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan. Guud ahaan bulshada ku nool gobolka Siibar Raabraco waxaan leeyahay oon horena farriin ugu diray gaadiidka bajaajka ah ee aynu haddii eebba idankeeda leeyahay ku isticmaalayna magaalada dhexdeeda, dhibaato fara badan bay ku hayaan bulshada. Cid walibana way ka markhaati furaysaa. Dadweynaha waxaanu haddii Alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahay, loo khafiifin lahay, inaga laga shaqeeyo. Sidaasaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco oo aan ka codsanayaa waxa weeyaan ha nala caawiyo, buliiska ha la gacan qabto, xiriirka buliiska iyo dadweynaha wax ku qabsoomaan, dhinac qura waxba kuma qabsoomaan. Markaas saas ayaan hadii Alla ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim inaynu wax ka qabanno mar walbana diyaar baynu u nahay. Waanaynu wadnaa, waan kuu sheegay go'aamo hore ugu diin nabadgelyo shaqaynaya jira oo waxa iyaga wax ka qabashadooda ahayd tallaabooyin hore anagu taraafig ahaan aanu qaadnay, oo weli shaqaynaya jira. Waanu sii kordhinaynaa go'aamo kale iyo tallaabooyin kale waynu soo saaraynaa. Waxa aynu intaa u dadaalaynaa in aynu bulshadeenna ammaankeeda iyo noloshooda ka shaqeynaa hadii Ilaahay ka dhigo. Inshaallah bismillaahi kariim. Waana salaamanti. Shilalka ay sababaan qaybaha kala duwan ee gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay guud ahaan dalka Soomaaliland, waxaana waqti xaadirkan u baahan yihiin shilalkaasi xakamayn si loo badbaadiyo nafaha bulshada iyo hantidooda intaba. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.